Donald Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Mareykanka ee isagoo xilaya la kulmo hoggaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii uu kulan la qaatay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, waana mid aan hore loo filaynin. Kadib sanad ay isugu goodiyeen labadan mas'uul ayaa isku salaamay hoteel qaali ah oo ku yaalla jasiiradda Sentosa ka hor intii aysan wada hadal bilaabin. Donald Trump ayaa sheegay in horumar ballaadhan la sameeyey, waxaana uu sheegay inuu dhowaan ka qaybgeli doono xaflada kala saxiixishada ee Kim Jong. Waxa ay ka wada hadlayaan debicinta cunaqabateynta iyo baabinta hubka nukliyeerka ah. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda waxa labadan ay kala saxiixan doonaan. Dadka arrimahan falaqeeya ayaa ku kala duwan waxa shirkan ka soo bixi doona. Dadka qaar waxa uu arkaan kulankan inuu yahay guul barbaganda oo u gaara Kim Jong. Kuwa kalena waxay u arkaan in jidkii nabadda cagta la saaray. Labada nin ayaa isku soo dhaqaaqay si saani ah, ayaanay gacmaha isugu luxeen iyagoo hortaagan calamada Mareykanka iyo kuwa Kuuriyada Waqooyi. Trump ayaa gacanta kale ku taabtay Kim Jong iyagoo ku taagan roog guduudan, erayo kooban ayaynay isweydaarsadeen ka hor intii aysan u jeedsanin dhanka saxaafaddii kulankooda isugu soo ururtay. Madaxweynaha Mareykanka ayaa saadaaliyay in xiriir wanaagsan uu dhex mari doono hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Wax yar kadibna way sareere fadhiisteen iyagoo deganaan ku muuqato, kana duwan sidii la filayay ka hor intii uusan dhex marin kulan aan lagu wehelin. Ma sahlana inaan halkan soo gaadho, ayuu yiri Kim Jong. Waxaa jira caqabado waanan ka soo gudubnay, dhigiisa ayaa markaas ku jawaabay. Waa labadan mas'uul waxa weheliyay turjumaano, waxaana wada hadleen ilaa 40 daqiiqo. Nijaax Cabdi Maxamed, Telefishinka Caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.